عيدا شقالها دولد السومالان أيام قعودي قدقة كلا ساري دونا يقرصور كنغون دونا ليسك ترتمياش استيد كالمودة شقو كبنانا دي عسبتال كوين اي مقالدة هرقيسو هرو حيسيسي عيدا شقالها دولد السومالان يدون اسلامانتنا لداري حبناها قدقة نغون دونا انتا كبعدنا وحا ورباينتا الله اللي قدوميا عيدا شقالها دولد السومالان فرحان آدن هايبي وفافاهن كبحيي حبناها نقرصور كايو وحا يقبن دونان وحنا هالكنو فردنا sida la socotaan ba waxaan loo xayeysiyay wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa 8 position oo si dhaafurana bulshada loogu bandhigay inay u soo tartamaan positionadaas oo la xayeysiyay 12kii bisha socodana ilaa 18kii bisha lixaad 2020ka ee waxa maanta halkan u fadhina xubnihii panelka oo ku dhaarin doono in positionadaas waxa soo xareystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii ku soo celceliyay emailada iyo kuwa magac qura soo diray ama salaam ku soo qoray 544 kaalin tartame ayaa u soo tartamay ku xigeenka agaasimada isbitaalka 33 xubnood baa u soo tartamay maamulkiye maaliyadana 29 xubnood baa u soo tartamay madaxa cududa shaqaalaha 77 xubnood baa u soo tartamay madaxa qaybta xanuunada dhimirka 6 xubnood baa u soo tartamay madaxa adeega caafimaadka ama isduu adeega caafimaadka waxa uu soo tartamay 24 xubnood ku xigeenka madaxa adeega caafimaadka 23 xubnood oo soo tartamay matronka ama chief nursingka waxa uu soo tartamay 20 xubnood cashierka isbitaalkana waxa uu soo tartamay 107 xubnood intaas marka loo geeyo wixii xumaaday positioniska iyo guud ahaan tirada guud ee san sheegay soo xareystay waxa weeye 544 xubnood marka maanta halka waxaynu ku dhaaraynaa ku joognaa guddidii oo laga soo xulay hay'ado kala duwan hay'adahaas oo kala ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimi guud fadhiyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga agaasimaha isbitaalka madaxa shaqo qorista iyo xulista iyo dalacsiinta ee hay'adda shaqaalaha madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka guddoomiyaha hay'adda mihlayaasha caafimaadka iyo gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dawladda iyo aniga gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda waxaanu maanta halkan markaa bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfurnaan ah la kacabsiya oo cad oo hufan loo geli doono ciddii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda iyo burhaanteeda markay soo bandhinto loo arko inay u qalanto sida loo doonayo inay ku soo bixi doonto biinillaahi tacaala waxaan anigu geli doonaa dhaartii waxaan jecel qof waliba inuu kursigiisa istaago insha allahu tacaala waxa igu wallaahi ah oo igu billaahi ah oo igu tallaahi ah inaan si alla kacabsi leh oo daacad ah oo qaranka la jecel u leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono oo ninkii ciddii ku soo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go'aan qaadan doono biinillaah Ismaan Axmed Ismaan Sabti Hargeysa PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank hadaba la soo deg abka PC